gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ee gobolka Awdal oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa xisbiga wadani uu ku leeyahay magaalada Borama ayaa ugu horreyntiiba waxa uu tacsi u diray qoyska ay ka baxeen saddexdii caruurta ahayd ee shalay ku gubatay guri ku yaalla magaalada Borama, waxaana gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal uu ku canaantay sida ay uga gaabiyeen gurmadkii loo fidinayay caruurtaasi ku gubatay guriga. Waxaan maanta halka kaga hadlayaa oo sheegaya, ugu horreyn taasida kadib caruurtaas shalay tola geeriyootay, waxaa nasiib darro weyn ahayd in markii caruurtu guriga ku gubatay ee ay halkaa toodii kusoo gashay, gurmadkii xukuumaddu lahayd aanay meeshaba ulinba. Waxaa la leeyahay in balaas lagu qaado oo dhakhtarka masaarida loo doontay. Ma garanayo wasaaraddii caafimaadku waxay markaa ka shaqaynaysay dii ambalaas waa ambalaas dabdab iskaa yimiday sago biyara isaguna waa nasiib darooyinka shalay tole ku gadaalaa geerida caruurta ka dhacday. Wuxuun bay kuwaasi tilmaamayaan nooca xukuumadda gobolka Awdal ka dhisanay tahay. Sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadan ayaa waxa uu isdul taagay xildhibaana ku xidhan magaalada Borama iyo jabhada la sheegay inay xilligan ka abuurmeen deegaano hoos yimaada gobolka Awdal. Waxaa iyaduna jirta niman xildhibaana oo xidhan oo jeelka Borama ku jira. Waxaa la yaaba xildhibaan xasaanadii aan laga qaadin oo golihii deegaanka iyo ka tirsanaa aanu ka qaadin oo jeelka loo dhaadhay. Waa mid subxaanallah, waxaanan iyaga ulaba yaabaynba kuwii heer qaran baa bila xidhnaa oo idin ugu hargeysayna ku xidhnaayeen. Waxaa nasiib darraa in Borama iyo Awdal jabhad la sheego. Waan maqlayay xisbiyada qaranka qaar baa kaadiyay ucid oo kala kaadisay samaysanka jabhaduhu waxay la bilaabmeen xukuumadda kooniye. Muddo badan baa Soomaaliland ku dhex jirtay nabadaad iyo aad iyo aad u fiican, laakiinse ayaa daro in maanta barigana jabhada jiraan, galbeedkana jabhada jiraan oo la sheego, oo weliba dad u xidhan yihiin lagu eedaynayo. Waa nasiib darro weyn. Xildhibaanada xidhan waxaanu leenahay xorriyadoodii aan loo soo celin, iyadoon xasaanadii laga qaaday shacab baa uxudayay. Wax dembiya way faraaga kula jireen oo jabhadaha oo iyagu siteen iyo qoryo ay siteen aanay jirin. Waa nasiib darro weyn weyaan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadan isagoo sii wata kulan warbaahineedkiisa waxa uu luuqada adag u kula hadlay barasaafka gobolka Awdal. Barasaafka gobolka Awdal jooga waxyaalaha ugu yaab badan lay dhacay wax ka dhaba barasaaf degmada Borama mas-uulka ugu sarreeya iyo ka idhan ugu sarreeya iyo ka dilo ugu sarreeya iyo ka quljeed ugu sarreeya iyo ka boor iyo ka ugu sarreeya mataqaana Baki iyo ka lugahyo ugu sarreeyaba intaasoo maayar baadun ba barasaafo. Laakiinse waa nasiib darro intaa degmood xukuntayna degmo keliya dhagaha ugu farraada. Ciidamada booliiska iyo baarista waxa leh war xildhibaanada xidhan waxbaa garab socda hoos u eega, weli jaafaajiriqii gulaha deegaanka kaambeynkiisa inaanu dhammaan ma filaya. Barasaaf ha noqon mas-uul maayar keliya dhegaysta, dhegaysa dhinacyo badan oo kuugal oo eeg. Inama dhalinyaro oo isku muuqda ha isku dhegaysan, adigana ceebe ku tahay. Ugu dambeyntii gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadan ee gobolka Awdal Maxamed Aadan Suldaan ayaa waxaan weydiinay waxay ka xisbi ahaan ay ka aaminsan yihiin jabhadaha la sheegay inay xilligan ka abuurmayaan deegaano hoos yimaada gobolka Awdal. Annagu ka xisbi wadan ahaan waxaanu aaminsanahay in lala xaaro, hadduu jabhad yahay uu qori qaatay lala xaaro, haddii uu yahay qof tabasho kale waday lala xaaro, haddii wax shacab uu kaa tabanyaatay inay la xaaro. Socon mayso xarig iyo cagajuulayn iyo aanay igu gudhaa. Madaxweynaha waxaa leh mas-uuliyadda ku saaran hoos weyn.
عدالة الرضا كينيسا إني تسبيعا تيا صلي كعبتو بدتني حيايا يا لبوتشو ويدي ما تسومالا هرو شدو دولة سومالا كعنتكو هيسو أو أيلاد هيو أي مامشو مجرتو وعمران حسين آذان وررك مقبايا تلفيشن كعالمي جايستار تيفي بورا